kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijka bandhigga barnaamijka bandhigga waa barnaamij lagu faahfaahiyo arrimaha Soomaalida iyo guud ahaan caalamka qodobada aan barnaamijka idin kugu hayo waxa ka mid ah maxay ku dhamaadeen dagaaladii ka socday degmada Tiyagalow ee gobolka Bakool kuwaas oo u dhaxeeyay ciidanka dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya iyo milishiyada Al-Shabaab oo magaalada sheegtay inay qabsatay inkastoo wararka ay iskhilaafayaan masaxba Itoobiya inay hub uga tagtay shabaabka markii ay magaalada ka baxaysay maxaase keenay Itoobiya inay ku dhawaaqdo ciidankeeda gabi ahaanba inay Soomaaliya kala baxayso barnaamijka ayaa ku faahfaahin doonaa waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinku haynaa arrin muhiim ah oo ku saabsan shirkii Nairobi ee uga socday madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday Imaaraadka iyo dawladda Kenya oo la soo gabagabeeyay iyadoo madaxdii ka qayb gashay shirka ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay dib ugu noqdeen Soomaaliya iyagoo la sheegay inay ku faraxsanayeen natiijada shirkaas maxaa ka jira shirka in lagu kala cadeeyay qabaa'ilada sida ay u kala yeelan doonaan madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha waa habka siyaasadeed ee ay doonayaan isbeddelka inay ku sameyso dawladda Imaaraadka oo weliba lacag fara badan ay ku bixiso xog ayaan arrintaa idinkaga haynaa iyo weliba qaybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doono khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh daawadayaal barnaamijka waxaa igala qayb gali doona injineer Maxamed Cali oo ka mid ah aqoonyahanka reer London waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waataay daawadayaal waxaynu ku bilaabaynaa dagaalo culus ayaa laga soo sheegayaa inay ka socdeen maalmihii la soo dhaafay deegaanka Tiyeglow oo ka tirsan gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya dagaalkan ayaa bilowday maalmo ka hor markii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay xoog ku galeen magaaladaasi Al-Shabaabna ay ka baxeen iyadoo ay ka sii horeysay Itoobiya oo magaalada isaga baxday gurmad xoog leh ayaa gaaray deegaankaas dagaalku ka socdo iyadoo inta badan gurmadku ay ka baxeen magaalooyinka gobolada Baa iyo Bakool si loogu gurmado ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dawladda Soomaaliya ee dagaalka la galay kooxdaasi ee Al-Shabaab magaalada Tiyeglow. Tiyeglow waxay ka mid tahay degmooyinka istaraatiijiga ee gobolka Bakool waxayna isku xirtaa gobolada Bakool iyo Hiiraan. Waxaana ay u arkaan shabaabku goob istaraatiiji ah oo maleeshiyooyinkoodu ay isaga kala gudbi karaan gobollada Baa iyo Bakool iyo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Haddaba warar soo baxay ayaa sheegaya in shabaabka warbaahintooda ay ku sheegeen in Tiyeglow ay qabsadeen. Waxaa arrinta beeninaya iyana oo ka hor yimid saraakiil ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed dawladda ee goboleedka iyo kuwa ciidamada federaalka ee dagaalka ku jira oo sheegay in dagaalku weli halkaa ka sii soconayo. Haddaba dagaaladan ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeyay ka bixidii Itoobiya ee Tiyeglow oo dadka deegaanka markii ay Itoobiyaanku baxeen iyana in badan oo ka mid ah ay ka qaxeen halkaasi shabaabka iyagoo ka baqaya. Haddaba meel walba oo ay ka baxaan ciidamada Itoobiya maxaa keenay in shabaabku ay si fudud kula wareegaan? Haddaba arrimaha ayaanu jecelnahay marka hore barnaamijka inaynu ku falanqeyno. Maxamed soo dhowow mar kale Kalsan TV studiyaha London, gaar ahaan barnaamijka bandhigga. Dagaaladan sidee waa aragtaa kasoo cusboonaaday Tiyeglow? Dagaaladan waa dagaalo ilaa muddoba socday. Bishii aan soo dhaafnay dhammaadkeedii waana ka hadalnay mawduucan isla studiyaha oo mawduucan sababta Itoobiya ay keentay inay ka baxdo ciidamadii oo dowlad muxuu ahaa Koonfur Galbeedna ay ciidamadii kala soo baxaan, taas oo sababtay qax badan iyo dadkii maatida meesha degana inay kolba ay u saamixi weysay inay sii deganaadaan meesha, taas oo keenaysa kolba marka qolo timaado qoladii kale wixii kaloo la shaqeynayay inay baabi'iso. Waa run oo arrintaas way dhacday. Dagaalada ilaa hadda way socdaan. Muxuu ahaa oo muddo ka hor waxaa la wareegay dowladda Koonfur Galbeed oo xaqiijisay inay Tiyeglow gacanta ku qabatay. Warar oo arrimaha ka hadlay haddaan ka hor aan ka hadalnay waxaa soo ifbaxaya Itoobiya inay asbaabo ay
sababtay in xitaa hubkoodi ay yara siyaan in directly shaqo meelahi ay Ethiopia ku baxeen ayaa la sheegay in hub uga tagaan ha taasna maxamed soo ifbaxay in siyaasadii Soomaali ay ku lahayd xogeedi in ay hadda meeshii misgareysay ama ay fulfulu laakin Ethiopia Soomaaliya waxa ka joogay ciidan badan qaarkood waxay ka tirsanaayeen ama hoos tagaayeen taliska AMISOM qaarkoodna ciidamo Ethiopia ay iska soo gashatay dalka ay ahaayeen oo aan AMISOM ahayn ee afayeenka AMISOM oo hadlay maalmihii la soo dhaafay ayaa sheegay in dawladda Ethiopia ay ku soo wargelisay taliska AMISOM in ciidankooda dhan ay la baxayaan taas oo ku tilmaamay inay niyad jab ku keenayso howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ayna dhiirigelinayso in kooxii gobolada laga sifeeyay shabaabka in mar kale ay soo laabtaan taas ayaa keenay Ethiopianka ma dhaqaale darro ma dhibaatada gudaha waddankooda ka jirta waxyaabo badan buu isku jiraan number 1 waxa ka awalka hore awoodii awalka hore ee Soomaaliya ku waday awoodii siyaasadeed wax ku maamuleysay oo laga la wareegay number 2 dagaal gudaha kaga furan marka bacdama muxuu aha siyaasad ahaan ku fashilmeen arimo oo muxuu aha waddankooda la xiriir han noqoto ama arimaha siyaasadaan loolankan kalo Mareykanka iyo international community ee awalka hore ayaga ay maamulkooda ay hayeen han noqoto ay waayeen ayaa keentay inay mataqaana ciidamadoodii ay kala baxaan marka arintan hadaan noo faahfaahiso aaleedahay nimankan siyaasadii Soomaaliya ayaa lagala wareegay marka carar darteeday u baxeen sidee looga la wareegay sida la socotaba ilaa muxuu ahaa dawladdii u horeysay federaalka oo Cabdullaahi Yuusuf ee Kumeel Gaarka ahayd ayada ayaa muxuu ahaa waday awooddaas iyo maamulkeeda iyo sida Soomaaliya wax laga damacsan yahay ayada loo daba fariisan jiray international community-na ayaga loo soo marayay ciidamada anaa Soomaaliya arinteeda ayada laga la tashin jiray ayaga laga soo maray ciidamo badan oo barbar socda ciidamada AMISOM way keensatay oo AMISOM shaq ku lahayn taas waxay sheegaysaa in awoodda ay wadaan iyo sida qaabka wax u wadaan in loo macnaha ayada maamulkeeda haysteen marka hadda howlihii waa socon waayeen oo wixii waa socon waayeen meesha hadda waxaa soo baxay qolo kala soo baxday oo Imaaraad ah oo hadda arrimaheedu wado marka taas ayaa keentay in ciidamadan ay kala baxaan muxuu aha tayaglow ciidan badan ay kala baxaan xukuumadda dowlad koonfurta galbeedna waxay ku baraarujisay dadkii oo gobolka deganaa gobolkaasi oo dowlad goboleedka hoos imanayay inay ku wacyigeliyaan in la is abaabulo dowlad ahaan ciidanka oo muxuu aha koonfur galbeed iyo dadweynihii in la iskaashado iyadoo la sugin bacidna walaa AMISOM la sugin walaa aan la sugin maxaa la yiraahdaa Ethiopia aan cidna lagu xirnaanin sababtoo iska imow meesha ma waxa loo baahan yahay miisaaniyad iyo qorshe iyo nidaamyo ay dowladda soo marayaana jirta AMISOM la soo marsiinayo si sahal kuma iman karaan marka wuxuu gaaray Sharif Xasan inuu hawshaana oo dardar geliyo ciidamo la abaabulo xudur laga keeno baydhabo laga keeno waajid laga keeno shacabkii la raaciyo kadibna ay sidaasay ku qabsadeen maxaa la yiraa tiyagul ay ku qabsadeen warar ka soo baxayo shabaabna waxay leeyihiin ayagana sidoodo kale isu soo abaabuleen marka waxay leeyihiin waa ka qabsanay tiyaglow laakiin siday u badan tahay badantahay inay weli uun dagaalku ula socdo marka waxaa leeyahay tiyaglow waa istaraatiiji waxay isku xirtaa Hiiraan ilaa gobollada dhexe hadday aadayaan iyo Bakool iyo Bay hadday soo galayaan taas ma loo arkaa ahmiyad weyn inay taasoo qoran maaha Ethiopia waxay ku saabsanaa dhan waa loo maraa oo nageyle iyo adigu meelo badan hadda aanan kor ka haynin ayna waa loo maraa wixii Ethiopia aadayo iyo Soomaal Galbeedna waa meesha loo maraayo waa marka waa xudun waa tiyaglow waa dhul oo haddaan koraan waa kasoo shaqeeyay anaga iyo madaxweynaha waa iskala soo shaqeynay maxaa la yiraahdaa Xasan Sheekh waxa isla joogay jirnaa Tiyaglow waa dad muxuu ahaa aad u wanaagsan oo mataqaana wacyi furan malab badan baa laga keenaa malab iyo waxyaabo badan laga keenaa iyo xoolo badan ay leeyihiin marka macnaha waxaan ka wadaa meesha waa meel istaraatiiji ah marka laakiin Ethiopia ma isleedahay
هدي أيضاً يدو هرمود وأهين سياسة الصومالية أما أركت الدولة ذكرى أو لنعيدها كسو قلة سياسة إن المركبة يدو كل قاعدة سعيداً كيجو والبحة يدو وارك تأود وقبضن عيداً ماذا إن اللي هذا هاي مركا تاس محيكو كيني ما لبضن اللبحة نظارة وحيل لبحة ذي لك هيراني كلبحة ذي قل جذو قل لنك كسميان وملايين يا ميلا مركا اللي بحتان كده معنا مشي جيسات أي جاب برنامج مش كفرية مشكلات كفران تها لكن ما أنت سياسة دي سومالي ودردر سبع لوسمي نظام كي توبي لوي قال ما ضد كلا صباحي دول درس كلا صباحي مركا حد السيد هرا رنتي معها واتهاي تاول يال ولي وحينو كتيرنا برنامج كا بندقة مهلا بدن ايا مانت دورو شوين كدعين وراركي وقدن بيهي وحيشيغي على ذو ايو حرونتا هيرشابه اللي ان ايانا اي كابل او ذاين مركي وقور ريسي دورو شوين كاقل كهوسي هلدبانة بدن او غاركوذ هورا هلدبانة او ها ايا صوبحي اريماها برامشيدة سو سعودة ايان كوفلان قاين دورنا يدو هلدبانة دا الاهد صوبحي هورا هلدبانة دو ها اي فرب بدن ايا وحا كوي ما تصوب بحي كمدا مصطف لحلو قديجة محمد ديرية مصطف وحا وكسوب بحي على هذا قديجة وحا اللي هي وحا يكسوب بحدي حرون تهير شبه اللي مقالة الجوهر هل دوانا كلانا سيداس وكلا ايا اصوب بحي دونان وركينا دنبا ينكفا فاين دورنا داود يا المركن وحين وقود بينا غضب كلا او مهيمة او كساب سان سيدا عدل سعوتان برنامج شدي النهورانا ان اذن كوكسو بندقني مقالة نيروبي دلك كينيا تضباد يدي لصور دعفي وحاكة شري شرر قوني قوني يوكو قود و اي انت بدن ابابلك اسكالا هاي الدولة دا اماراتك قعنا اي سين اي سي دولة دا كينيا شركة وحاكة قيب قلايي وفود اي كلاهو قامين ايين مدحوين اياش ما ملقو بلايد يدا كونفور قلبات شريف حسن شيخ آدن ايو جبلان احمد مذوبي هدبا شركة وحود دونبا حقاتو وحي للخبابا هاللوغا وضا هدلو وحالي هوا سوق بقبوبي لبدا مسهولنا وحي ديب وقصو اللابتين صوماليا يغو لشيغي ان اي كموقتي فرحد ايو رين رين اي مركا كموشن ايان ان وضا هدلذي يغا كود احمري يدولة ده هكالبا ارنتا صوماليا لوغا هدلين كينيا كردعي ان معناها سيوان اكسن ويغا اي دونيين اي كسو غبا غبوبين واتهي جنيري وحكمي تهي دادك آد ولا سعودة ارمها صومالي دا وخنتي وحبدا كأو شركا واتي برنامشه هوري ايان كسو غا غادرني ارمها صومالي لوغا هدلين امارات كقبان قابين ايين شركا محاد فكرة واتا وضياشا لوغا كرتا محو قب اللوغي محال وسو غبا غبين ما كان لليه هاي وين فرحسين هينو ديبي وغلابتين صوماليا محا كاني شركة سيدي سبا وحا كهري هرتو حرقف لحمرتي لبضا معمول قوالات مدحدودة وقالبا قالبا كعباني سي كالنت اللي سي إنينا هين كالن وناكسن معنا حبنه قبائل كودة حق الدقن قبائل الذي حق الدقناء أما لنها كلا الدقناء وحان أقل من اللي سي وحان أقل من لبضا نعب اللي سي مركو حرقفة كنحش مركو حرقفة بجرتيبة سيدان هده هورو اوشاقين صوماليا وحالاقه ربا نظام عصب وجع عصب اني يالت وجع عصب او سيدي الويقين صوماليا دولدهان او انترنشنال كوميونيتيغا مربول باتجامي نقليا مربول وحي ايغان وحيابا بادن ايغان ميزانك مركو حيرا مركان ان لتجابي داد عصب او لأران كارو صوماليا وحبي كبديلي كاران إلا واقي هورو إلا ايو انتاسو سنو دولديه اللي سودو دورنا وحس كبديلي وين مجران مركز واحد ربع داد عصب مسك عصب وطه مركز شركة محوكو بالوضي شركة هرتو حكوب بالوضي إن هرت اللي هشيس سيو لبضان أضي لبضان أضي أو حرقفت تحت هلا فيسك كبعض وها إن هرت لبضان لو فريسيو إس كان قنعيان إن سنفهمان لبضان قفود واحد لو دورتنا مركز لا إيجو سوماليا دونك ما تو حلو خابس دا كراس مركز لا إيجو لبضان نين مركز لا إيجو ايا ugu badan kuraasta baarlamaanka marka la yiraahdo marka la isku darlabado ay helayaan ilaa iyo 77 qiyaasti
waxa iska leh koonfur galbeed ku dhawaad intaas Jubaland iyo Jubaland boqol iyo gogo Jubaland afar boqol iyo gogo marka koonfur galbeed kaliya 77 leh kuwan kale 41 marka la isku daro waa boqol iyo gogo boqol iyo dhowr iyo toban marka dawladuhu waxay eegeen meesha wax ka iman karaan ee ka sahlan tahay in mataqana la dhirigeliyo la maalgeliyo la wacyigeliyo meeshaasna ay ka soo baxaan ummad macnaha dad oo maamul wax ka iman kara dhankaas sababta waa aragtida laba ujeedo lahaa shirka sida aan ka fahmay hadalkaaga midda koobaad in raggan odayaasha marka hore iyaga la heshiisiyo ujeedada iyaga loo heshiisiinayo imaaraadku maxay dana kaleeyihiin ujeedada loo heshiisiina waxay tahay waa awood jirta labadooda marka waxa leeyahay xilliga ugu badan ayay haystaan haddii la heshiisiyo oo la mideeyo meeshaas waxay ka soo baxaan marka danta imaaraad ku rabaan waxay danta imaaraad bismaah waxay qaban karaan waxay qaban karaan loolan waxay u geli karaan hoggaanka Soomaaliya haye imaaraadba maah ba hoggaanka Soomaaliya ayay u noqon karaan marka imaaraad waxay ka rabtaa bal sida dadkii la soo fahamsiiyo iyo xubnaha ay kala helayaan in loo hoos loo wado waa tahay marka wajiga koobaad iyagii markii la isfahamsiiyay qayb kale oo shirka lahaa baa la yiri arimaha waxaa laga wada hadlay sida wararka nagu soo gaareen Soomaaliya iyo qaabka awood qaybsiga ayaa laga hadlaa la leeyahay maxaa warka haysa arintaas horta qaybta koowaad markay dhamaatay ajandihii uu watay imaaraadka ayuu soo hordhigay oo uu leeyahay ajandaha anaga aan Soomaaliya ka wadano markaan eegnay dowlad goboleedyada kale idinka ayaa ugu macquulsan dadkiina waa anaga waa ilaha dhaqaale aan helayna informationkaas sidaas darteed waxaan rabnaa in qaabkan wax loo dejiyey in aan wax u wadno saasna aad ku aqbashaan marka maxaa heshay xog ah qaabka muxuu ahaa la leeyahay qaabka waxaa la leeyahay madaxweynaha oo dowlad macnaha federaalka dowladda soo socoto inuu qabto xilka Sharif Xasan haye imaaraadku saas soo jeediyay imaaraadku qorshaha wato qorshahaas waa haye marka Axmed Madoobana waxa lagu qanciyay Axmed Madoobana waxa lagu qanciyay ra'iisul wasaaraha inuu asna ninkan sado haye oo isaga uu wato oo heerkiisa isaga uu wato hadda bacdama hada wixii balbal noqoteena in oo nin oo absama uu la yimaado oo baarlamaanka lagu daro waxaan dhilahaa prime minister ka noqdo haye gudoomiye baarlamaan yaa loo wadaa gudoomiye baarlamaan bacdama waxaan xogtaan macnaha wadato maxaa la yiraa imaaraadka nin jooga imaaraadka oo businessman ah oo Juba Airways haysta madax ka haysta macnaha in magaciisa la yiraahdo Saciid Nuur Gariish la yiraahdo in asina loo magacaabo Saciid Nuur Gariish laakiin dhowaan cadaad uu joogay xildhibaanku ku guuleystaa leeyahay ha haddii xildhibaanka bacdama asaga laga rabo inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka asoon xildhibaan haysanin baarlamaan ma geli karo madax ma noqon karo marka asagana culays badan la saaray especially ninka la yiraahdo loolan siyaasadeeda socda xasan wuxuu ku dadaalay ninkaasi la yiraahdo Saciid inuu haba yaraatee meelba ka soo gelin laakiin waa guuleystay ha meesha adduunkii meesha waxaa socda dhaqaala socda meesha waxaa laba financial hadda qofka laga yaabaa imaaraadka laftirkoodu ninka inuu ku soo baxo halkaas inay dhaqaale ku siiyeen haddana ay dhaqaale kale ay weli siinayaan oo la leeyahay inuu gudoomiye ku noqdo kulliba haddii ilaah dhaqaale aan ahayno kulliba meeshaan qorshuu ka wataa qorshahana laftigeedu wax sidii wax loo socosiina loo wado waayo ninkii waxay noqotay asoo dhaqaale wata ayuu tegey cadaado tegey tartanuu galay leenuu galay waxau cadaatay inuu soo baxay xilkii baarlamaanka uu soo galay taasna waa tuu ka ilaalinaya xasan inuunu soo gelin sad waxaa la ogaa ninkaa inuu meel ka soo baxi doono tii waxay keentay markuu ku guuleystay inuu haddana dib ugu noqday Dubai oo imaaraadka ku noqday marka isaga macnaha qorshahaad asaga loo wado waxa weeyaan bacdamaha odayaasha hore waaweynaayo mataqaana in lagu bedelo maanta nidaam cusub la sameeyo asaga loo magacaabo gudoomiyaha baarlamaanka muxuu ahaa Shariifkana loo magacaabo madaxweynaha ninkan kalena oo Axmedow ninkan oo prime minister la siiyo
تاس أو وح الله وحي لحرير رقالة إحنا ودير ويا هاي وطهي لكن أريك لا بربر صعود تشي كذا إمارات كا يو حكت أت هلا يسوع ولا جي أبا إني حقيقة نقطه أما إني سنقولين بإلى هذا أوقف الب وح وكها منا إني صورة جلان تاس وفكر كإمارات كهذا قوة تفكر كلا أو تركيا وتاجرة ولا ليه هاي إن مدحوينا حس الشيخ سديس وكسور لابتو قدومية شوار سديس وكسور نقطه sida hadda aad ka sheekeynaysay Saciid Nuur Gariish markii uu xildhibaannimada ku soo baxay markii uu Imaaraadku aadaa tiray jawaarina baydhab uu tartan ka soo galay isla markii uu kursiga inuu ku guuleystay xildhibaanka uu soo helay Istanbul ba uu aadaa la leeyahay een horta waxaan rabnaa in mid ogaano dadweynaha Soomaaliyeedna in mid ogaadaan een markii ay Soomaaliya lugta la soo gashay Turkiya Turkiya mid ayda iska timid oo maskaxdeeda ka yimid معها وحاوتي مريكنكا يا محوها كدم بي اني سو غلان اي متقا سومالي يمدان هي سيداسونو كو سوده لكن ما انت مريكنكا اي تركي واي كلا فورتين هي ارمي لخيريري ان شلكي محوها دعسوبي معناها ان كعانك معناها جنبي جنبي دعسوبي ايان او على سوق قبتي مريكنكا اي تركي اه مركا هدا تركيا انترناشونال كوميونيتي لا سوده أسعى مجرى وكريس. لكن أنت كلت إمارات كي لصعدة ما لها. ما أنت أمريكان كي إنترناشونال كوميونيتي يو محوها أو مسؤول. كين كين أنا مركب مشترك على سكاكا قبضة مسعيد أنا وخيبة كجرتها. كين كين وحال الربا إنه قبضة إثيوبيا. هاي. إثيوبيا وحواي هدي ودرس. هاي. أيضا له دولة للصنعة. هدي لوبا هذا محوها كلمة حق أيضا كأ أما لنك الساسات كإن سلمركب جرمت كوكانتو أيال الربي بعد ما هذه توبي لينك هذا لقب حي أولي باتر نحن اللي كجرت ها مركب توب كينيا مركب لبا آخر مضبو على الربي اللي وفاي ديسو إمارات مركب أول رئيس علاقات جناحسيح كان لحيو أو متقنا ديارة ده أفريقيا تجا وح أوبضن كينيا مركب علاقات جناحسين واجرة هذا نتين وحسيو هلسي سومالي أو إمارات أو سومالي كرفت إنه كقبته حدنا إني كينيا إدرس لطاي أو أيضاً وحيابها كلو سيابها بدن أو لغة في إدرسن كرو حق عيدن هدي إن كيس إمرجنس لوبه هذانا إيه هيجن أطاع عيدن كا كينيا إني سو سبلاك وطاي أدبا ما سنتا إنجنير حدبا وركاس هنتي ورر بدن با سو بحياة أو كلا دوين أو كسابسن نيروبي وحي كسو بحي يدول لي إمارات كوي كجو أنتهي إن أي وحك بدلان هنانك سياسة الصومالية أو وليبا أود إكوية شان يغو تاغيرانا كيلا يسيدا ورقو إشيغيان دولة مريكنكا أو كميدا دولة ها آدكا أدنا ياريما صوماليا يو دولة ها كلا إرهير قلبيتكا أو تاغيرو إماراتكا كسينيا فكر كودا إمارات كونا وي عدايستين إن أي دونيان إن إسبدل لغا سمي صوماليا تاو معني دو يهي إن هادا أود دادكا هيا آني إيغو كوقان عصنين هادا با لولان كاسي وحي كسو كورنا barnaamijyadeena dambe ayaan idin kugu soo gudbin doonaa waxa noo soo socda qodob kale oo muhiim ah oo ku saabsan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda dawladda Soomaaliya Farketo oo la leeyahay khilaafkooda waa sii xoogaystay hadana imaaraadkii ayaa soo kala dhaxgalay sababtu maxay tahay barnaamijka qaybaha ugu dambeeya ayaan ku eegi doonaa markan waxaan soo gaarnay qaybihii dhaxtaalka ama xayeysiinta barnaamijka kadibna isku soo noqonayna dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxa lagu wargelinayaa in Dr. Ali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska. dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la geliyo in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helayo maaragtii wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii daneynaya inuu meeshaas ii yimaado
haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. waxaad adduunyo maashood raadisa macaankeeda mar hadaanad lahayn maskax kuu adeegto kumarisa marinkaada ma calaash weeye noloshee macno yeelan mayse ma huraan waa dagtaade maalmo ku nasan liida beach resort quruxda dhismahan ku maquurshay waa guryo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh sariiruhuna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataane iyo iscaruusi iyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen liida beach resort maqaayad cunadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanta naftuna ay u muhato waa meel lagugu diyaarshay liida beach resort meelba waa cayno maqsuud markaad joogto liido badda mawjadeed iyo layd iyo mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabayn iyo jacayl milicsiga ilqabad kale ka maydha daalkii hayay liida beach resort adeega aad ka helisid waxaa ka mid ah internet xawaaro sareeya iyo arbadka laga soo qaado laguguna celiyo inta joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha madhaafaan adduun baa meesha yaalle mar uun ila arag liida beach resort liida beach resort waxa uu ku yaallaa magaalada mombasa raaca ee waddanka kiya hadda ka booking gareyso internetka amaba kala xiriir ciwaanada kuu muuqdaa waxaa daawadayaal waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka bandhiga waxaynu ku soo qaadanaynaa qaybtan khilaaf la sheegay inuu sii xoogaysanayo oo u dhaxeeya madaxweynaha dawladda Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda dawladda Soomaaliya Mudane Farkeeto iyadoo khilaafkana uu salka ku hayo lacagaha beesha caalamku ay ku shubeen qasnada dawladda Soomaaliya oo la leeyahay iminka waxaa isku khilaafsan qaabka looga bixinayo qasnada madaxweynaha iyo Farkeeto. Bankiga Adduunka iyo hay-adaha kaalmeeya Soomaaliya ayaa shirar waxa ay ugu yeereen wasiirka maaliyadda iyagoo kala hadlay in doorashada aan loo isticmaali karin qarashka ku jira qasnada dawladda iyadoo wasiirkuna uu soo ballan qaaday. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dawladda Imaaraadka oo ka mid ah dawladihii ugu dambeeyay lacagaha siiya Soomaaliya inay shirar gooniya la qaadatay wasiirka maaliyadda taasoo sii xoogaysay khilaafka Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa maaliyadda. haddaba arintan ayaan jecelahay bal waxa uu kala socdo Maxamed Cali inaan weydiiyo injineere arintan maxaa kala socotaa sida la socotaba markasta isbedel dhacayo oo kala guur ay tahay waxaa bilaabato in hantidii ummadda Soomaaliyeed loo adeegsado qaab shaqsi ama private ahaan loo isticmaalo marka waxaa jirtay lacagihii u dambeeyay maalgelinta ay Imaaraadka Soomaaliya u soo shubtay maxay ahayd ilaa muddo ka hor tii marka waxay bilaabatay in Xasan isku dayay in uu lacagtaasi u isticmaalo arrimahan doorashada marka bacdamaa hadda siyaasad ahaan la iskaga soo horjeedaan Xasan iyo muxuu ahaa qolalkan Imaaraadka iska soo horjeedaan ayaa Imaaraadku waxay rabtaa in lacagtaasi ay ayada soo shubtay inuu Xasan u isticmaalin arrimo ololihiisa la xiriiro marka taas ayaa keentay in horta meeshaas tuhun yimaado tiina waxay sababtay in Imaaraadka ay toos ula soo hadashay
وزير كمالية دا أولي باللغية رسيدة للي هي سفارة دا سفارة دا حمر اللغية ري واربحنتين وكالقاتين وحالي يري العقتاس أنا سو شبني ما ندوني إنه أرمهان العقتان ومدى الصومالي مؤربنو إن لو استعماله أولا لها حسن إنه استعماله إينا دعين مركا وحو يري وحال شلن أكبحين كرتا مجرتو maldi kara marka imaraadka dagaal toos ay kula jiraan xasan sheekh oo ay doonayeen inuu san ku soo noqonin sida hadda ku cad ee qaabka ay u dhaqmayaan iyo kulamada xasan uu san ku jirin oo ay qabanayaan ki ugu dambeeyay imaraadka ku shiriyeen madaxda maamul goboleedyada oo xasan ay san ku casuumin arimahan dhan balse leeyahay imaraadka waxa loo fasiran kara in xasan sheekh ay ka go'antahay inay ridaan meshan dagaal ma jiro wax la yiraahdo ridil ma jirto meesha waxa la nidaamkii Soomaaliya nidaam ka duwan oo dardargelin kaarka si loo raga si at least uga soo baxaan wax meesha ka soo wax ka soo bixi kara marka imaraadku waxay rabaan in Soomaaliya inay qaab wax u rabtaa qaabki wax u rabto ayada ku soo badbaaday laftigeeda imaraadka ee qaab goboleysi u joogan in Soomaaliya ku talaasho nooc noocaas oo kala ah dad daacadna ay wax ka raadis wax ka soo bax meeshaas wax ka qabto marka imaraadku waxay rabtaa nidaam wax u wadaa marka nidaamkeedaas wixii ka hor imanaya imaraadka ma rabto marka xasan wuxuu rabaa inuu asagana madaxtinimadiisa soo cishto wuxuu rabaa hantidii dawladda Soomaaliyeed inuu asagana u isticmaalo arrimo ololays la xiriira marka taas ay imaraadka diidaysaa marka safiirka ayaa u yeeray waxa wasiirka maaliyadda way wada hadleen waxa la yiri shilin aad bixin kartaa ma jirto wixii daruuri ah oo ma taqaana aad u baahato anagaad nagala tashanaysaa waa ogolaanaynaa marka arintan in imaaraadka Soomaaliya ay saas u farageliyaan ma adduunyada kale ma ku taageersan tahay waa lagu taageersan yahay qof keligii iska socon kara ma jirto waa laga dambeeyaa marka imaaraadka iyadoo rabta inuu Soomaaliya wax u qabato Soomaaliya xiriir fiican ka dhexeeyo xiriir ganacsi ka dhexeeyo maanta ganacsiga Soomaaliya ka jiraan ama diyaaradde ama hotelde ama xawaaladde ama businessde ama dhoofinde wax kasta oo maraakiibta waxay fadhiyaan waa imaaraadka marka meeshaas waxaa kasoo baxay doonaa isla wax oo waa imaaraadku muddadii ugu dambeysay burburka dhan waxay hooy u noqdeen leedahay ganacsatada Soomaalida meelaha ganacsiga meeshii isku aamineen oo qora iyo bangiyada iyo meelihii meeshii ganacsatadii meeshii isku aamineen oo qora waxay noqotay imaaraadka ama carab kale isku aamin waayeen dowladii afrika hoos ku aamin waayeen meeshii isku aamin meeshaas waa marka sidaas darteed imaaraadka waxay rabtaa hadaba inay meeshaas bacdamaa ayadii ay dhaqaaqa Soomaaliya iyo miisaaniyada Soomaaliya ogtahay in bal meeshaas wax ka wado ay wax qabato waa tahay marka arintan imaaraadka iyo Turkiga hadaan wax xirka weydiiyo waqtiga oo gabagaba ah Turkiga imaaraadka laftirkooda siyaasadaha guud xataa waa isku hayaan waa taad ogeyd Al Jazeera iyo meel walba warbaahinta Turkiga waxay ku eedeynayeen afgembiga ka dhacay waddanka imaaraadka inay maalgelinayeen imaaraadka maxay ka rabaan Turkiga si dawladdaas akhwaanka ay la dirirsay akhwaan marka karaan meeshan horta imaaraadki horta meeshii adduunyada waxay noqotay adduunyo cajiib ah waagii hore Mareykanka wuxuu istaraatiijiyadiisa wuxuu fiirin jiray meesha wax ka soconayaan maanta waxay noqotay istaraatiijiyad Mareykanka loogu dhawaado dagaal diineed dagaal diineed ay noqotay marka bacdama Masar ay baabi'isay akhwaankii waxaa soo nooleeyay Turkiga تركيا iyo maxaa la yiraahdaa iyo Qatar marka kolba korba kaara la wataa laakiin ala kulli xaal imaraadka ayaga waxa ka go'an bas inuu Soomaali xuq qabtaan maalgelintan waxay ku sii bilowday hadda maaha waxaad ka garanaysaa madaxweynaha koonfur galbeed haddan kor waatii baabuur u geeyeen Jubaland sidoo kale Jubaland geeyeen oo ah baabuurkaas oo weliba Jubaland airport ka boosaaso iyo airport meel walba gaal geliyeen anta bullet gawaari xataa aan waxba kare bas suqta ka dhibeynin ma garatay marka macnaheedu waxa ka gartaa inuu danan dheer kaleeyo Soomaaliya
marka aniga waxaan filayaa kulliba in isbeddel weyn aad dhacdoono oo runtii Soomaaliya wax u qaban doono meeshan waxa loo baahan maalin kasta Turkiga iyo Xasan waa soo aragnay meeshii la gaartaba laakiin maanta waxaan rabnaa isbeddel ka duwan nidaamkii hore oo dad cusub ay soo baxaan dadka hadda oo la filayo inay soo baxaan waxa u badan sida hadda ifafaalaha la filayo in madaxweyne Sharif Xasan uu soo bixi doono aan rajaynayno inuu wax badan qaban doono وتحي آدي أدبا ما سنتهي إنجنير محمد علي أو كم إذا قوينيهان كا رير لندن إساقو ما تبرنا مشكا بندقا مرتين نوغو أها أو نغالا قيب غلي داود يال برنا مشكا وحيابا أنو كفلان قيني نيو حا كم إذا ها دقال دي كرد عاي تيقلو يو نتيجو ينكو دي يو شاقشادا لبادا دينا وحا كتيرا شركي نيروبي أغسو قبا قبوبي دولة دا إمارات واي قبا قابين إيسي أحمد مدوبي يا شريف حسن oo la leeyahay waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadlay waxa kamida in labadooda markii hore la isfahamsiyo kadibna qaabka imaraadku ay doonayaan qabaailka Soomaalida inay jagooyinka waaweyn ee wadanka u kala qaataan hadaba arimahaasi ayaan barnaamijka ku faaqidnay iyo Turkiga iyo imaraadka waxa ka dhex aloosan iyo isku hayaan siyaasada Soomaaliya iyo cida guuleysan doonta iyo ugu dambeyn waxaan ku eegnay barnaamijka خلاف كان أرده حيا وزير كمال يدا للي هاي سوماليا إيو مدحوين حسن شيخ محمود كصابسا دخلقا قصند دولة قاب كلو استعمال إيو وحان مركل أماد علينا يا محمد علي أو برنامجك إغلاق قيب قاتي إنجنير آذا وما سنتهي سيدا وناكسا برنامجك نقل سو قيب قشي برنامجك وحان نوفر سمينا يبو عمي أنيقو نظاران واليد اللي تعطينا يي إتاان برنامج كلام إذا كوكول مينو ميلك استواد جوكتان داوضي الوحان ودي اللينا سيدا يونبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la geliyo in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helayo maaragti wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii daneynaya inuu meeshaas ii yimaado هدبا دكتور علي معو أويس إيه تيم كيسا وحا أي حرونتن أغو تلقلين دادك حنونسانا يه إيه كردقن قود أهان جيسك أفريكا غارهان دالك كينيا إيه سومالي دا إن هالكا لغو دوين يه وحا أو حرير للي يهي اسبتالوا وين أوكويا لا يوروب غارهان ودنك جرمالكا إساقو أسيه لدونا هليست فيزيها بوكانك وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سيه مغالة دا نيروبي سيو كالي وحا أي تيم كدكتور معو علي أويس كود ديارينا يانه ديا جوكتو قودها دالك Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaad adduunyo maashad raadisa macaankeeda mar hadaanad lahayn maskax ku adeegto kumarisa marinkaada ma calaash weeye nolosha macna yeelan mayse mahuraan waa dadtaada maalmo ku nasan liido beach resort ruuxda dhismahan ku maqoorshay waa guryo magweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh sariiruna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataane is caruusiyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort maqaayad cunadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanta naftuna ay u muhato waa meel lagugu diyaarshay Lido Beach Resort meelba waa cayno maqsuud markaad joogto Lido badda mawjadeed iyo layd iyo Mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabayn iyo jacayl milicsiga ilqabad kale ka maydha daalkii hayay Lido Beach Resort adeega aad ka helisa waxaa ka mid ah internet xawaare sareeya iyo arbadko laga soo qaado laguguna celiyo intaad joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha madaafaan adduun baa meesha yaalle mar uun ila arag Lido Beach Resort Lido Beach Resort waxa uu ku yaallaa magaalada Mombasa raaxa ee waddanka Kenya hadda ka booking gareysa internetka
أو بكل حرير عوانا نقوم وغضاء.